magacay waa nimcaan maxamed umar waxaan ka shaqeeyaa xafiiska customer care ka gaar ahaan qaybta social media xafiiska social media waa meel aan ugu adeegno macaamiisheena kala duwan ayagoo nagula soo xiriirayaan qaab fariin qoraaleed xafiiska social media waxaa loogu adeegaa dad aad u fara badan aniga gaar ahaan waxaan u adeegaa ilaa iyo 150 qofood marka hore macaamilku wuxuu nagala soo xiriiraa qaab fariin qoraaleed ah hadii aan fariin qoraaleedkaasi tahay cabashadiisa aan ku qancin weyn waxaan dhanaa walaal ma kula soo xiriiri karnaa hadii uu dalka joogo waxaan sameynaa waa wacnaan telefoon nambarkiisa hadii uusan dalka jooginna whatsappka kala xiriirnaa oo shirkada inta aan ka shaqeynayo xafiiska social media-ha waxay igula yaabka badnaa aan la kulmo waxay ahayd macaamiil ayaa whatsappka nagala soo xiriiray macaamiilkaasi wuxuu cabasho ka qabay internetka markii aan cabashada u diiwaangelino oo loo soo xaliyo haddana 4 maalin kadib wuxuu na dhahay internetkii cabasho ka qaba haddana markaan u diiwaangelino isla sidii leh mar walba oo marka aan u diiwaangelino internetka loo soo xaliyo waxaa u dhacda fariin ah ma ku qanacsanta hawsha lagu qabtay asagana wuxuu dhahaa maya markii aan feedback aan ku celinaa dhahna walaal cabashada ka qabtid noo sheeg wuxuu leeyahay muhiimadda igu weyneed waxay tahay in gabar ila soo xiriirto markii aan u adeego qof customer ah oo asagoo faraxsanna iga tago waxaan dareemaa dhiirigelin iyo inaan hore u sii socdo si aan macaamiisha kaleeto aan uga qanciya cabashada ay qabaan.